Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin ayaa waxa uu dhammaan shacabka Soomaaliland u diray hambalyo iyo bogaadin isagoo ugu hambalyeynaya ciidal adxada awgeed waxaana hadalkiisii ka mid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim markii ugu horeeyay kiina telefishinkiina bad cas waan idin mahadnaqayaan munaasabadda ciidda ciidal adxa waxaan hambalyeynayaa dhammaan shacabka islaamka caalamka meel kasta ay joogaanba waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland dhanka kalena dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay hambalyaan la soo koobi kareen u direen dhammaan eheladooda asxaabtooda iyo qaraabadooda iyo dhammaan shacabka Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maasantahay adiga ee tifiga badcas fursadan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasto ay joogaan gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan golo fursad aan uga faa'iidaysan lahaa inaan ahlan ka salaamo hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan walaaladay iyo dhammaan asxaabta waxaan si gaar ah u salaamayaa faamiligeyga tibet family oon halkan ka leeyahay ciid mubaarak ilaahay aynuu gaadhsiiyey sanadkan iyo sanado badan inagoo bashbashi barwaaqo ku jirnaa waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kala ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo marwooyinkiisa dhammaan ciidamada qaranka golaha wakiilada golaha wasiirada dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland nooc walba ay leedahay waxaan kala ka salaamayaa hooyaday walaaladay dhammaan qaraabada intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba oo salaamayaa si u dhameystiran yihiin